اسمي هاي كتب اسمي زين هاي او جايين ممكن عندنا عمري صايع عندي ريال عمري صايع عندي ريال هذا نص الجنيه مقديش هيك الشيء دمتها مقديش هيك الشيء دمتها أكبر عيان ذي قول له انا اوكي انا فيري فيري سان الله استعمارا سان مقديشو مقديشو اضيق واكاس أباي مكوا قاعدين هاي عباك عبسان أنا بدي دم من الكاميرا دي قليل أو جيدين مقدش يكش لهم تاعي مقدش مال مقدش مال أي كش لهم تاعي وعند تصي عن نبضة يبرو قال كده جبتها مقال هذا مقدش شوي مقدش أبت معاني مقدش شوي كل حسوجينا يا مقديش هيك شلون تاي سو جديد مقديش يعني ده صدا الحمد لله وامني ما شاء الله وجيدين سالك هسيني جوا دو الى هذا وجيدين halkaan waxa asleeda mareekanki waaye ama kanada waaye gudoomiyaha dalxiiso ha ha ah oo fasood adiga waxa asleedahay gudoomiyaha mareekan uu jira mareekan oo mareekan ma meeshan muqdisho waaye oo jeedin ana in soo tusaayo dib ila yiraado meel kale maaha waa muqdisho dadka qaar waxay isleeyihiin waa oojeedin waxaan laga helayn ma jirto oojeedin dadka qaar waxay leeyihiin gudoomiyaha washington mugid anda adiga washington uu joogaa isleeyihiin ama kanada meeshan waxaan kugu joogaa muqdisho si fiican ayaad uga dhargi doontiin oojeedin waxaan laga helayn male shopping ayuno suudad si fiican u fiirsada وكاس مقدشة وهاي كسا تجا دفع تكان ليه دعون شيء جا وحن لو جذن مجرتو عميل سنيد عشان أوجي ده درك لو جذا يو كباها أوجي دين أمني كجرا نم على دفع كجران جناع سيا هستان أنت بوا واحد كدري مكرتا أنا جو كوجوا dadku qaar waxay leeyihiin gudoomiye meeshan waa xaggee waxaad ka dareemi kartaa amniga iyo nimcada iyo barwaaqada meesha ka jirta haddaa isdhihi kartay washington waay meeshan maaha waa muqdisho meel walbaad maris sidaasaa ku arkaysaa meel waxaan oolin ma jirto dadku waa ujeedaa magaalada waa taas waa nimco waa amni hadhowdi hadhihi joogtiin gudoomiye waxaa noo soo masuurtay faransiiska ama swiden ama maraykanka meeshan waa muqdisho oo jeediin nabada ka jirta
barwaaqada dadku siday u ganacsanayaan boqolkiiba boqol amni fifa nabadii nolo nabadii nolo ha noolaato wixii taagarsan wixii ka soo horjeedana iyaday u taalla oo jeediin waa goob ganacsi dumara iska leh intooda u jeediin banaandir barber shop la yiraahdaa markaa u jeediin maasha allah muqdisho qofkii raba inuu arko waxaan leenahay dalkaagiimow cidkaa xigta ma leh waa nabad haddaad dukaano ingiriiska ku haysateen meeshaan waa muqdisho waxaan laga helayn ma jirto oo ujeediin ka soo taga dalkiina ku ganacsada dad badanoo saaxiibadee waxaan leeyahy xagga iga daawanaya imaada aynu ku taagnaato aniga mar walba caloosha ayn xanuujinaa maxaa yeelay waxaad adiga aaminsan tahay yaani waxaan aaminsanaa waa kallabo fiiri dukaankan waxaan laga helayn ma jirto amniyaa ka jirta ganacsiyaa ka jira burwaaqaa ka jirta waxaa ka dareemi kartaa sida aniga aan u socdo sidaan anigu dhex marayo waxaan leeyahay reer muqdisho allah inii siyaadiyo nabadda cadowga allah inaka qabto waxaad dareemaysaa in aad haddaad dalkaaga timaado aad ku raaxaysan kartid haddii kale waxaa is leedahay meel kale waayo maanta meeshaan ayaan ku shidan miyaa meel walbaa shidan waxaan leeyahay meel walbaa shidan waxaan leeyahay muqdishoay ka shidan tahay alxamdulilah nimciyo barwaaqan ku jiraa oo ujeediin dalkaygiiaan joogaa si nabada cadowga reer muqdisho dhacaan leeyahay fiifa dowladda nabadii nolo waxaan aad uga mahad celinayaa ciidanka amniga meeshaan haddaysan amni lahayn cidna kuma ganacsateen waxaan tusayaa hal mar isuga waxaan tusayaa dadku siday u ganacsanayaan haddii meeshaan aysan amni ahayn cidna kuma ganacsanayn kuma ganacsateen qofna ma yimaadeen qofna kuma soo dhiiradeen marka qof walba waxaan leeyahay dalkaagi imow soo bax muqdisho waa ka amni badan tahay meelaha hadda aad joogtiin oo ka amni badan tahay iyo meesha aniga ka imid marka maantaas ilaaha iska leh marka qof walbo ay daawanaya waxaan leeyahay hebaad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo marka waa muqdisho mool yes axmed nuur oo maadsan tahay farmaajo kambeynu ku jiraa ma loo geli karo madaxweynaha kambeynu ku jiraa ma la tegi karo after kambeyn haddii uu ku guulaysto ayaa noo ballama hadduu ilaah yidhaahdo marka waxaan leeyahay waa taas muqdisho muqdisho waa taas ninkii shalay wax kale ka aaminsanaayo muqdisho waa taas waa amni boqolkiiba boqol waa amni aniga waxaan u socdaa anoo istaafi waxna ila socon keligii a dhex wareegaya bajaajaan wataa meel walbaan tegayaa meel walbaan wareegayaa ilaaha maaddaa iska leh marka waxaan leeyahay dalkiina imaada soona baxa qof walba waxaan leeyahay dalkaaga imow amniyaa jira nimcaa jirta barwaaqaa jirta soo booqda imaada aadaa ugu faraxsanaya inaan maanta aan dhex joogo caasimadii magaalada muqdisho oo ujeediinoo amniya oo dadku ay meesha rabaan tegayaan dadku ay ganacsanayaan boqolkiiba boqol amniga magaalada muqdisho waa amni soo baxa halkaan imaada qurbo wallaahi waxba inii sheegin waxba inii sheegmaysa soo taga halkaan imaada aniga waxaa igu ballama maalin walba caloosha inaan xanuujiyo amniga magaalada ka jira nimcada magaalada ka jirta shaqada magaalada ka jirta inaan intusa hadduu ilaah yidhaahdo waxaan leeyahay muqdisho ha noolaato gada waa loo socdaa hadduu ilaah yidhaahdo horta magaalada aan shido magaalada aan is aragno hadduu ilaah yidhaahdo magaalada waa amni maasha allah maasha allah maasha allah maasha allah maasha allah hadduu ilaah yidhaahdo hoosaan u degi doonaa markaan hoos tagno waxaa inii soo masuul doonaa magaalada hadduu ilaah yidhaahdo waxaan leeyahay cadowga ha dhaco magaalada waa nabad war soo taga madaxweyne farmaajana waxaan leeyahay ha guulaysto waxaa ku tusaa amniga magaalada ka jirta in boqolkiiba boqol uu nabad yahay marka waxaan leeyahay guulaysta hadduu ilaah yidhaahdo waa kaas magaalada inii dhex socda hadduu ilaah yidhaahdo boqolkiiba boqol waa inii fiicanahay magaaladii waa amni waa nimco soo taga qof walba waxaa leeyahay imow dalkaaga waxaad hebad ku leedahay alxamdulilah magaalada hadda corona magaalada waa ka yaryahay boqolkiiba boqol dadku waxay leeyihiin boqolkiiba sideetan coronaha magaalada muqdisho ayaa jira laakiin
most of the meeshan qoraxa ka jirta waxaan cadeynayaa in corona saas uu soo jirin marka waxaan leeyahay alxamdulillaah nuciib roqa ku jirnaa ilaahay noo siyaadiyo laakiin waxaan leeyahay meel fiican ayaan maanta joogaa meel fiicana maanta inii joogaa nucayib rwaaqo alxamdulilah qofkii qurbaha joogow halkan caloosha kugu xanuunay caloosha soobax imow baxnaa mar marka insha allah hadduu ilaah yihaahdo magaalada inii dhex marayaa suuqa inii dhex mari doona hadduu ilaah yihaahdo waa sii socayna hadduu ilaah yihaahdo thank you brother marka magaalada waa nabad waa barwaaqo saas qof kalba hoo yimaa hawo ogaado muqdisho boqolkiiba boqol waa amni insha allah hadduu ilaah yihaahdo ilaa banaanka aan baxayaa ilaa banaanka hadduu ilaah yihaahdo ilaa banaanka hadduu ilaah yihaahdo ayaan inii geynaa agaan ka baxnaa raaxaysta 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 dalkiina ku raaxaysta imaada soo baxa qof walba sidaas ogaado dalku waa nimcay barwaaqo cabsi ma jirto magaalada madaxdeedu abow sayid tahay sama fahmid ha loo beriya joogaa maasha allah abow takiya ma fahmid marka waxaan leeyahay soo dhawaada meeshaan waa muqdisho dalku waa amni soo baxa meeshaa joogtiin ka soo taga boqolkiiba boqol waxaan leeyahay abaa fiican tahay soo taga meeshaa joogtiin ka soo taga boqolkiiba boqol waxaan leeyahay waa amni magaalada haddaa moodid inaysan magaalada amni ahayn soo bax si aan inii tuusano nimcada iyo magaalada jirta marka waxaan leeyahay soo taga soona baxa magaaladeena imaada haddaa adiga moodid inaysan magaaladu fiicnayn anaa waxaan ku cadeynaya in magaalada amni tahay oj diin qof walba sida uu aaminsan yahay iyo waxaa ka aaminsan tahay kala laba waaye iskaga soo taga meeshaa joogtiin marka qof walba sidaasa ogaado dalku boqolkiiba boqol waa amni meeshaan dhex marana waa taqaanaa waa suuqii marka waxaan leeyahay qof walba soo baxa haddaad isleedahay dalku amni maaha maanta ku raaxayso boqolkiiba boqol ku raaxayso insha allah hadduu ilaah yihaahdo waxaan leeyahay soo baxa meeshaa joogtiin ka soo taga qof walba sidaas waxaad adiga aaminsan tahay caawa horta dad badan caloosha xanuunaya dad badan caloosha xanuunaya waay leeyihin ninkii odaga maxaa ku dhacay masaano gudoomiyii maxaas ma ninkii saasoo noogu soo timinaya marka inaad timaadiin ay iga tahay aniga inaad timaadiin oo soo baxdiin oo ii sheeg waxa aniga aan sheegaya aad aragtiin haddaad arkiin hadhowd waxaa leedahay anigo beenaa ii sheegaysay marka insha allah hadduu ilaah yihaahdo intaasaa iga badan intaasaa iga badan magaalada waa amni ganacsiga waa ujeediin waxaan leeyahay farmaajo ha noolaado nabadiina ha noolaato insha allah guula ini rajaynayaa insha allah kheyra ini rajaynayaa waa intaasaynu ku filnaato waa magaalada dhexdeedii meeshaan marayo qofkii arki waaye intaas ka bacdii waxaan leeyahay caafimaad taama allah ku siiyo insha allah hadduu ilaah yihaahdo guula ini rajaynayaa babay.